gurigoodii tigi geeridun baaban arkay كور dadku wax isweydiinay waxa labada qisayanta ku dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bartana diga daawanaysan waa barteeni aan YouTube channelka ku lahayn Cabdixakiin Dhaye sidoo kale bartaad iga daawanaysan waxa weey waa Facebook page-keena TikTok teen waa lamid saaxiibayal waa maanta iyo qiso kale qiso lama oran kare waa laba qiso is saaran weey maanta waxa ila joogtaa inan bayla joogtaa inan taas waxay nala wadaagaysaa laba qiso iyada laftigeeda ku dhacay ayna la wadaagaysaa hadii Ilaahay ka dhigo walaal ku soo dhaweeyaa mandhawaay walaal aad iyo aad baad iguna mahadsan tahay maanta waxaad dhex joogtaa YouTube-keygii Facebook page-keygii TikTok-taydii waxaan aday sheegtay walaal inaan insha Allah hadii Ilaahay raado laba qiso adiga naftaada ku saabsan inaad aniga iyo asxaabtaba nala wadaagi doontid bal marka hore soo dhaw adiga magacaaga wala wandhawahay aad baan mahadsan tahay magacaygu waxa way Saara waxaan ku noolahay Hargeysa waxaan ka sheekeynayaa laba qiso igu dhacday ay waliba isku xigaan labada qisana adiga laftaaga ma ku dhacay yes aniga laftarkaygu dhacay labadu waxa weey waa laba qiso jacayl miyaa mise waa laba qiso way ka yar kala duwan ma labadu waa laba qiso jacayl hay insha Allah hadii la heeraado bal labada qiso iyadoo qof kaliya laakiin laba qiso jacayl ba ku dhacay balweyno iyada noo sharxi doonto insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo labada qiso siday ugu dhaceen walaal soo dhaw Saara andhawahay walaalo kulli waxaad maanta noogu timid inaad dooran qisada nala wadaagtid wali waxaad noo sheegtay hordhici in qisada jacayl laba qiso yihiin qiso kaliya aan ahayn yes كور dadku wax isweydiinay waxa labada qisayanta ku dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim kolka labada qiso maxay kala ahaayeen walaal labada qiso mid waxay ku dhacday 17kii صح bishii lixaad ayaa inaan kasbaranay iguma dhamaadkii markaas inaan kasbaranay inankiisaan isku naqaanay aan u wada sheekaysanay isku in badan wada hadalnay yaani dad isku dhow noqonay labadeedaba jacayl dhexdeedii yimi ayaan sanad noo dhamaaday dabadeetna inankii bishii inankii dadna soo u wada hadlaynay buu xanuusta dabadeetna waa dhakhtarka la dhigo waa la qala kaasoo qallinkii isagoo aan wili la qalin biilo soo hadlo subaxnimadii biilo soo hadlo saasa jirta dhakhtarka sanaadi haybi ayaan ku iri kadibna waan u tagay dhakhtarkii waan ugu tagay wiigba dhakhtarkii ugu jiray sidii aan dhakhtarkii ugu ogday ayaan subaxnimo u tagay waan ka soo noqday gurigaan imi kadib duhurkii markaas seexday iska soo kacay duhurkii 5 meelahaas ayaan garaacay dabeetana lambarkiisu xidhan yahay waa xidhan yahay kadib inankiiba iga qowtay sirtimoogsidii iga qaban waayay aan uga quusto inanay saaxiibii man garaacay inankii waan ku ka wareynankii wuxuu igu yiri walaalo imikaaba ka nimiyo la soo aas amiin insha Allah wallahi dareenkayga waxaan ku qiyaasa ma garanayo sababtoo ah qof aad jecelayd waqti badan wada qaadateen wada sheekaysateen dadka iskaga dhaweydeen mustaqbal ka rabtay yaani qof wanaagsan ahaa markuu ka tago qof walba oo dareemi kara kan oo hin dhamaystay aan gurigoodii tago oo rumaysan waayayba gurigoodii tago geeridun baaban arkay xaafadu ma saa u qolo waa maskaga soo baxo gurigeyga maskaga sidii aan u mureegsan u soo duceeyay ayaa idinka saas wiiga tagay anigoo isla qof dambaba oo qofka la mid ma baranaysidba oo sidii aan uga samri waayay ayaan oon islahayn xiriir baa sameyn baan inaan isbarano inaan kalaan isbarano adigu dhowr bilood kadib deetana inankii markaan isbaranay waxaan isbaranay 2019 horaantiisii inankuna goorta dhintay 2008 bishii 7 bishii 7 صح inanka ka 2019kii horaantii saddexaad labaad baan isbaran صح inankan hadaba inan bay isku dhaceen wada sheekaysan jireen inankan dambe صح dabadeetna inankii sidaan aan in badan wada sheekaysaneen sanadkaas wada sheekaysaneen inankii ba kadib aduu dhowr bilood la 12 bilood markaan dhawaatan lambarkii kala bedelnay
isaga laftigiisii ayaad nambarka kala bedelay haa wuxuu ka shakiyay markaas lambarkaaga siinaysa haa lambarkii ma sii isaga igu yidmay ana lambarkii ma sii kiisii basna sii sidaan oo lambar ku haystay gabadhii ay wada sheekaysan jireen oo soo inta muddadaaba kala maqnaayeen bay la soo hadashay kuwa lambarkiina kan lahaa ana ka haysta sidii ay tahay bay WhatsApp soo kala soo hadashay WhatsAppkiisii oo lambarka haysta ku samaysan ay kala soo hadashay markii dambana magaceedii waxay soo sheegto iyadina isna uu garto muhiim laakiin la hadlo markaas kadibna anigu la soo hadla imu sheegin waxba ana ku sheego in noocaas bay soo wacday wuxuu igu yiri haa waan garanaya sidii igu meedeyn hadana way soo garaacday markii aan sidii ku daayay horta dhowr jeer soo garaacday isna aan u sheegay saways afkarteen waxa isku afkarteen inay malaad aad isku noqdaan haa ii heshiye ay kulka markanaad nambarka ka bedelay WhatsApp-kii ma kala hadlaysaa lambarkaana wiila haysta so malaw ii heshiiyeen adigu yadii bay soo maagtaa lambarka ninkii lahaa aniga maxay tiray inkii xiriirka naga wada dhaxeeyay buha inankii waan sheegay waxba kama garanayo mar hore uu sheegay intii naga sheekay wuxuu anigu waxba deemika oo reerid adan ku haystaa biigu kula hadla kadibna waxa dhacday oo sida ay tahay bay gabadhii soo maagtay heer ban garnaan smaagno lambarkiisii yaa ku soo lambarhaaga iga soo doono nambarkiisii uu soo kulaha adiga ka shakiyay isagii maxaa dhacay isagiiba ay wax ku soo bixeen haa oo saas awgeed inuu lambarka xitaa igu bedelay baan isir kadibna sidiyadoo ay tahay ayaan inankan lambarkiisii siiyay bishii 2020 bishii koobaad ayuu maxay haytoolay inanku isbedelay horta ma inanku isbedelay ilaa 2020 bishii koobaad labaad ilaa sanadku inta noo dhamaanay laba bilood sanad ka harsan ayuu inanku isbedelka arkay waxna iimu sheegin waan garaac igaba qaban ba waayay waan garaac igama qabanayaba laba bilood markii ka soo wareegtay afar bilood meelaha ka soo wareegtay uu lambarkii sidii iga qaban waayay ayuu maxay haytoolay inantii magaceedii ay WhatsApp ka soo dhigtay magaceedu ma xaq hoos ugu qoray miyaa status soo dhigay magaceedu sax ana de magaceedu waa anigan uu sheegay horadu garanaysiba haa sax dabadeetana waxba ma weydin xataa suuqan bar iskaga soo baxnay habeen soo wasaay arkaya ayuu iska ka dhaaf ana wiil daraja igu si laaba moogtay qof in badan aan de wada sheekaysano in badan de xiriir la sameeyo waan jeclaa laakiin isagu wuxuu ku imaadaan telefoonka ka qabanay waxa lagu ka magan yahay haa ana waan dad waan jeclaayo yaani isma lahayn de qofka sida kaaga tagay dhay waxna iimu sheegin qofku markuu haduu xitaa ku sheekh bay ahaan lahayd abeen ba suuqa iska soo dhaw u dhaafay soo arkaya uu qaadan waay waan garaac saasoo kale markuu yiri dhaafay ban garaac lambarkiisa moolkiisa jeefka soo saaray saw eegay jeefka waan arkaya markaas aan arkay wax isbedeleen dib badnaano ma garaacanin markii dambe ayuu la soo hadlay ka dil lambarkii ka dhigay ee uu soo wacay iskaba aga wicii haa ayaa soo wacay siiguuri walaal saasaa jirtay wiiguuri inagu isbaranay waana dad xiriir naga dhaxeeyay buu ahaa laakiin inan baan markaas isku dhacsanay saas baan isku baranay inantii ayaan walaal imika ku noqdo la sheekaystaa markaa saa ula socdo sababku maxaa markaa yaani wuxuu igu yiri waqtiga de ayaan isku ka dhaafin jiray ayaan isku ka dhaafin jiray wax de aad jacaylan ku qabala ma jirto lambarka waxaan kaaga qaataynaa inaad saa ogaatid rabi markaas waa inkaas igu yiri aniguna waan naxwan yaa wala maxad intaas oo waqtiga qaadaysay ee ila hadlaysay ee isku kibarisay baan ku wuxuu igu yiri walaalo way dhac haddana xumaana kuma hayb igu yiri adiguna yaafi hay baan ku walaal cafis ee diga tahay wax xumaana kuma hayo dhiga ugu sharafta ma ku yiri hay igu yiri sidiyadu ay tahay sidaan uu inanka isku daynay ayuu maalmo kadib dhowr bilood kadib ay malaayid inantii baad mala isku dhaceeno igu yiri walaalo waxaan ogaaday inaan qof wanaagsan yaani aan xumeeyay
kadib qof wanaagsan inaan xumeeyeyba malal arkay markaas walaalo malaa xiriir dambana lama samayn kartide saa ula soco kul walaa xiriir dambe kulama samayn karo yani hadalla aad igu tiri baabada qalbigayga dhaawacay waxaan ku rajeynaa inaan labadeedaba naga wanaagsanaad heshid inanka wasaafay ugu jiray mikadaas walaaltinimo ma naga dhaxaysaa halkan hadduu iga arkana arkaya halkan insha allah waanu arkaa inuu saas igu sameeyana u arki karaa laakiin magaciisa ma sheegayo laakiin wanaag baan mar walba u hayaa intuu nool yahay waxaana jeclahay inuu nolosha wanaagsan ku noolaado qof fiican helo insha allah aniga haddaba isma lihi ama yani horta qofku hadduu isdhaw xiriir aan samaynin ma dhici karto qofku laasim uu samaynaya xiriir laakiin isma lihi qof baad si dhaba u jeclaanaysaa horta jacaylku in yar mooyaane badanaa dadku badanaa xaraabo iyo waxaa iskula sheegtay laakiin inta yar mustaqbalka iyo nolosha wanaagsan dee ka wada hadlaa iyo daacadnimada way yar tahay ka anigu wifan haddaan xitaa qof helo ismadhihi sidii buu ku ahaanaya wanaagsanayd labadaa inamoodba laba inana wanaagsan bay ahaayeen soo maray meel baana igu qoran yihiin yani inankan kale dhintayna ilaa naxariistay ina wanaagsan buu ahaa oo xagga diinta mar walba igu waaniyaa ee xasuusiya wanaagsan weligii xumeyn buu ahaa isaguna sidaasoo kale laakiin markii dambe dee uu ka hadallad xun igu yidhi haddana umaba hayaba caloosha wuxuu uguma hayo ka imika inaan qof kale barto igu adag haddaan barto xitaa ismadihi sidii baad u jeclaanaysaa marka hor haddii inanka su-aal kale kaa sii weydiiyo dambe hadduu mar labaad ku dhahdo walaal dee wanaagaaga xagga dambe mar saddexaad mar saddexaad ku dhahdo maxaad ugu joogi يعني مرت بحير لصبي ولا يفهم هانتي لما سميه ويقف هذا حتى وحكون عينه سير كلك هاي تيجي معركتي وتكون نقول كلام قف كير وقت ينسوك هذا فيني إن أنت أسبانة شعلا دينا توجد كاتك تمر كير موتي إن أنت أصلا شعلا يو يكتكتي ويسون نقطي دم هاي تري صد محاضرة تمركم كير وقت يسوك والله وين علمي ما المرت من أوي تريو أنا حتى أنت علمي شرين dadka dhex gali jireen meel midow una fadhiyi jiray lo maalmo heena dhowr bilood aan xataa ka xanaaqi jireen qof bixir la sameeyay laba hadlaba كور حقي مداود أنت شيكيسن سوما كذا كان عند بي لبض إذا مد بس نقول بس ندود شيء إنك أنت بيل بعدين وبينها ودنتي استقرا سنة دود شيء صح كور ولي حديد أديك مكوك إنا كده ماي لكن إنا كهرة هي إيكا شري حديد فرفعون ونسيبه في ونبين صح لكن فادي كان وقت مسبك لكن شري يا وياي أنا صاروا كلام هالكلام والله هذا قصة أنا دلو داكتي أنا أصحابي هذا الله بشرفان كلها هاي واحد كورة شيء جديدة هاي في الوران قف إن شاء الله إن شاء الله تعرف أنا كل هديه كدرسي ويان كاغي ونوري هنخلص إن شاء الله إن شاء الله كي كل سبلايات هاي كل هذا قف يسفهم ويدان الله يسوي كدرين وياه قف درود وري وجهه ويدان سبران وارو ودي غرسنا إن شاء الله إنك أصحاب تروح على هاي qofka haduu ku xumeeyo dadka qaar baarada qofka haduu xumeeyo qofkii hore haduu xumeeyay qofkan kalan ka jaraya intuu kan igu ciyaaray kama ka jaraya xal leeyahay qof haduu ku xumeeyo wala kii ku xumeeyay baa la wanaajiyaa marka waxaad baranaysaa qof wanaagsan oo kula mid ah baranaysaa qofkan hadan imika ifraano qof kale xitaa isbarano yaani oran maayo wixii kan igu sameeyay baan ka jaraya ama yaani xumaan baan ku sameeynaya mar walba kay aan bartiye kuwii hore wanaagan u sameeyay jiray ma sameeynaya qalad ku sixina qalad ku sixibeeya walaal aad iyo aad ma saxay daawadayaal waxa wada dhageysateen oo wada dhugateen qisadii labadii qisays saarnaa ee saara waynuga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga ayna siisay intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono ama qisadan qisa lamida waxa idinkaga tagaysaa. Assalaamu calaykum.